بسم الله الرحمن الرحيم waxaan horey uga soo hadalnay afarta qaybood ee nafta bini'aadamka ay ka kooban tahay oo ah aqliga jirka caadifada maantana waxaan ka hadlaynaa qaybta ugu dambeysay ee ruuxda ruuxdu waxa weeye qofka shayga uu wax ka dareemo wax ka aamino waa shayga qofka ku dhaliya in uu maaragtay inuu fahmo sababta loo abuuray sababta adduunyada u joogo sababta uu u nool yahay diinta islaamku waa diinta keliya ee sida dhabta ah oo xeesha dheer oga hadashay ruuxda sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in uu dadaal fara badan oo aad u fara badan geliyo ruuxdiisa dadaalkaas uu ruuxda gelinayo waxay u baahan tahay in uu qofku barto diinta isaga oo maaragtay waqti siinaya oo fahmaya qofka muslimka looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay qofku in uu barto qur-aanka iyo macaanidiisa iyo tafaasiirtiisa muhiimadduna ay tahay qofka inuu u fududayso inuu fahmo ujeeddada uu adduunka u joogo waxaa loo baahan yahay qofku in uu dadaal fara badan uu geliyo naftiisa gaar ahaan ruuxda mar kasta oo ay qofka muslimka ruuxdiisu hagaagto waxaa hagaagaya acmaashiisa qofka ruuxda nadiifka ah leh waa qofka ay naftiisu u fududdahay inuu sameeyo waxyaabo wanaagsan sida inuu run sheego inuu cadaalad sameeyo in uusan cidna dulmin inuusan cidna ku gardaro sababta ah ruuxdiisa ayaa waxay tahay ruux nadiif ah oo ka ilaashan waxyaabaha maaragtay nafta madoobeeya waxaa ka mid a waxyaabaha nafta iyo ruuxda madoobeeya ee foosha xumeeya waxaa ka mid ah istuska xasadka kibirka isla weynida iyo wixii la mid ah qofku marka uu naftiisa waxyaabaha ka xoreeyo ruuxdiisa waxay gaaraysaa heer ay fahanto ama ay aragto waxyaabo badan oo aysan arkayn marka kale qofku markuu isla weynida iyo kibirka ay naftiisu ku weyn tahay ama beenta ku weyn tahay waxaa laga yaabaa inay u fududaato inuu gardaroodo inuu cid ku xadgudbo inuu cid quursado laakiin mar kasta oo ruuxdiisu tahay ruux nadiif ah oo ilaashan oo ka ilaashan waxyaabahaas waxay keenaysaa inuusan dhibaato ku dhicin waxaa jira acmaalulquluub wax la yidhaahdo ama acmaasha qalbiga laga sameeyo waa acmaasha qofku asaga naftiisa gaarka u ah uu isweydiiyo si dhab ah isu weydiiyo waxa uu qabanayo waxa kan ma lillaahi bay kaa yihiin ma halagaa sheegay kaa yihiin ma waxay kaa yihiin aad magac ku heshid aad lacag ku heshid ama dadka qaybta aad ku soo dhowaysatid mise waxay kaa yihiin lillaahi acmaashan haddii aad qabanaysid haddaan lagu maqlayn ama aan lagu arkayn yacni sidee baad dareemaysaa sidee bay noqonaysaa ujeeddadaada sidee bay noqonaysaa maaragtay xaaladaada naftaada dadka qaybtood waxaa ku dhalinaya in ay acmaal badan qabtaan waa la arkayaa ama waxay rabaan in la xuso ama la sheego bini'aadamkuna way ka wada siman yihiin qof dhihi karaa ma jiro anigu waa fiicnahay waa taqiba ahay lillaahiba ahay qalbigu waa wax maaragtay ilaahay uu gacanta ku hayo marka sida ugu fiican waxa weeye qofku inuu mar walba ku dadaalo qalbigiisa inuu ka ilaaliyo xasadka isla weynida quursiga iyo wixii la mid ah mar walba inuu ilaahay weydiisto in uu ku irsaaqo ruux wanaagsan ruuxda wanaagsanna waxay asal u tahay afartii wax aan soo sheegnay oo qofku inuu caqligiisu sare maro in uu caadifadiisu wanaagsanaato inuu maxaa dhihi jiray jasadkiisu xoogaysto kulli waxay ka imaanaysaa ruux nadiif ah laakiin marka ay ruuxdaadu qasan tahay ay wareersan tahay ay damaca iyo xasadka iyo dhibaatada iyo balaayada xambaarsan tahay waxaa ku jirtaa khatar weyn intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii afarta qaybood oon uga hadlaynay caqliga iyo jirka iyo ruuxda iyo caadifada fadlan haddii aad ka heshay casharadan la wadaaga asxaabtaada si ay iyagoona uga faa'idaystaan tan iyo kulantideenna dambe waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh